نينكا وحو ليه مركا وي استاغتي صور نغا ودا قادا عجيب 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 الله اكبر هاي اسلان ايو هوس كسي ليهي وحان جينيا فرينتان ودري دونو مامولكا ساري اي دولاد كينيا خاصتان مدحدا سوماليات اي ودان كينيا مدحدا نوغا وحان جينيا فرينتان اني غارين تونت ان شاء الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولله أذيت بين السلام يا ملك استودونك جوكتان أتبدوم هاسنتهين مقال كان ومقال أنك صلح قواني بره بلشدة يدلك كينيا أفر لا تنك الساعة إلا صودا في أي مقال كان وريجي مقال كان وحا لغو به ديليا غبر سوماليات وحجابا اما غبر مسلمة دابده ايا لغو به ديليا ننكا كو به ديليانا اما سيداحون اغاليانا وافهيينكا كونتيغا نيروبي ننكا لغو مغا عابا كندي داعدادان سيدالا شاكي وحيكا داعداي حافيزكا افهيينكا كونتيغا نيروبي وحالفا دي سيدالا شادا كو قبساني هالكاسي اينا waxa meesha ka bilaawday marka inuu ninkii irida ka soo galay asoo faraxsan een afayeenku soo galay wuxuu ku bilaabay marxabeyn intii asaga markaa u dhaweeyd gabar boo ku bilaabay marxabeynta asaga u dhaweeyd salaantii markuu ku bilaabay oo haangareeyay maxlaabtana uu galshay wuxuu arkay gabadhan Soomaaliyeed ee quruxda badan ee xijaabka wadata dhankeedii ayuu u soo ruuqansaday wuxuu bilaabay inu gacanta la galo maanta baas dheegaygi weeye istaag ayuu ku qasbay oo islaan salaan way ka diiday way cabsatay way xishootay xijaabkeedii diinteedii ayay u dhimrisay dabcaninkii gacanta ayuu la galay qasab ayuu salaan ugu saaray gacanta sida in kaga muuqata meeshaas waa arki doontaan war badan in kuma daali doone ninkii wuxuu doono ayuu gabadhaasi ka sameeyay wuu istaajiyay qasab ayuu ku istaajiyay wuxuu leeyahay way istaagtay sawir aan halka wada qaado nin geeskiisa fadhiya ayaa wuxuu leeyahay istaag oo ninka sibaan u salaan ayuu leeyahay war badan ayaan ku taalin horta markii hore la daawada muuqaalka reaction keenu ama warkeena dambaysu kaana dambeeye markii dadkiisi isku diinta ahaayeen ay hangareeyeen wax badan kuma uu soo raagin uu ka soo dhaqaaqay gabadhan quruxda badan sida aan idii sheegay ayuu soo aaday wuxuu yiri islaan islaan ayuu ku qasbayaa wuxuu ku qasbayaa inay salaanto wuxuu ku qasbayaa inay salaanto ninkan jaakada gududan wata ayaa wuxuu leeyahay dadka salaan دادك السلان ايو كو قصبا يا نينكا وحولي مركا وي استاكتي صور نغا ودا قادا عجيب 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 الله اكبر هاي السلان ايو هوسك سيلي هاي وحان جيني يا فرينتان ادري دونو مامولكا ساري اي دولة دي كينيا خاصة دن مدحدا سوماليات اي ودن كينيا مدحدا نوغا وحان جيني يا فرينتان اني قارين تونت ان شاء الله تعالى een waxaan leeyahay madaxdeeniyay arinka ninkaasi sameeyay waa arin aad u qaab daran arin aad u falxun diinta islaamka ayuu eebeeyay ayuu aad ugu tuntay ninkaasi een waxaan leenahay arinka ninkan uu sameeyay waa arin aad u qaab daran waa arin aad looga xumaado gabar Soomaaliyeed hooyo Soomaaliyeed inuu sidaa ninkan u galo waa arin aad looga xumaado waxaan leenahay dawladda Kenya ama madaxda Soomaalida waxaan fariintan u direnaa waxay tahay ninkan soo san dad kale gabdh kale Soomaaliyeed arinkaas oo kale to ugu sameeynin waa in hadda gacan bir lagu qabto ama dadka kale base ninkan wuxuu sameeyay ugu cibri qaataan waa in ninkan gacan bir lagu qabto ama sharciga la hortaago oo sharciga lagala tiigsado insha Allah ta'ala een waxaan arkaysaa su kaleeto culimada Soomaaliyeed ee dalka Kenya oo warka soo saaray een xad gudubka u geystay ninkan gabadha Soomaaliyeed ama gabadha muslimada xad gudubka u geystay
إن علماء الصومالية وركسوا صارين وأركي أذبان وهم بليني وحلي هاي أذبان وهم سنتين إزغرب استاجا إزغرب استاجتين دينتنا معانا إسلام كأ هي حقوق دا جبر دا مسلمة دا دينتنا كلها ده هاي حد جذب كلو جيسين هنا أذوقا دي ديسين أذبان وهم سنتين جزاكم الله خيرا يعني لا نهي جودهام بقف كستو كديدي في الكاحن جبر دا مسلمة دا لو جيستي فرين تكذب waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa ee guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ha joogan dibadda ama ha joogan dalka markay gabadhu is ilaaliso xumaan iska ilaaliso xad gudub iska ilaaliso gacma gacmaysi iska ilaaliso wax kasto xun ee dhaawacay sharafteeda diinteeda akhlaaqdeeda dhaawacay iska fogaayso ama ay ka fogaato waa la sharfaya waa la wanaajinaya maqam sarana way gaaraysa warkaas waxaan u leeyahay marka aad si breefad ah rag aan maxaarimtaada ahayn ay ku gacma gacmaystaan ay xumaan ku la wadaagaan ay wasaq ku la wadaagaan waxa dhacaysa ruuxa sida breefadka xumaanta ku la wadaagay gaaladaba u badi sida badan gaalada ay ka dhacdaa maadaama uusan garanaynin dhaqanka guud ee islaamka maadaama uusan garanaynin haddii si breefad ah xumaanku la wadaago wuxuu u maleeynaa sida breefadka maadaama aad u ogolaatay sida publicana inaad u ogolaan doonto sas daraadeed waxa laga yaabaa xumaantu sida breefadka kuula soo wadaagay inuu markala si publica kuula wadaago marka kama wadi gabadhaasi laakiin si guud ayaan fariintan gabdhaha Soomaaliyeed ugu dirayaa is ilaaliya meel kasta oo joogtiin xumaana isaga ilaaliya si breefada si publicana xumaanta isaga ilaaliya si guud ayaan fariintaasi u wadaayay si qaas ah gabadhaas ugu madan lihi aqoonna uma lihi laakiin in badan ayaan aragnay gabdha Soomaaliyeed ama siyaasiin ha ahaadaano ama si kale ha ahaadaano ama baraha bulshada ha ku jiraano in ayagoon raali ka ahayn ay ragga qasbayaan salaana ku qasbayaan intaas ayaan jeclaaday inaan ku soo gabagabeeyo si guud farintaydii labada dhinacba u dhacaysay intaan dib dambe isaga imaadoono wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bishaaro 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 maamulka sare ee Helsinki Hospital wuxuu ugu bishaareeyay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya gaar ahaan Nairobi ina waaxigeeda inay keeneen dhaqaatiirti dibadda loo aadi jiray oo aqoon khibrad iyo way aragnimo fog leh sidoo kale isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhaweyn wanaagsan qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel wadada Murtina Road ka soo horjeedka Buwani Police Station wixii faahfaahin oo dheeri ah fadlan kala xiriir taleefannada shaashada kaaga muuqda